taliyaha cusub ee booliska Soomaaliyeeda General Asad Cusmaan Abdullah Diyano ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka loo magacaabay kadib munaasabad ka dhacday xarunta General Kahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed kuwa xooga dalka gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale dadyow kale oo u badan saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dablay. Taliyaha xilka ka degay ee sareeyagaas Sulub Axmed Firin ayaa sheegay intii uu xafiiska joogay inuu qaaday tilaabooyin dhowr ah oo wax looga qabanayo howlaha booliska, isagoo oo sheegay in uu ku faraxsan yahay in xilka uu ku wareejiyo taliyaha cusub. Madaxweyne Raiisul waxaan noo qabsoomay in aan ku guuleysanay qodobka ugu muhiimsan oo ahaa in aan ku guuleysanay wada shaqaynta iyo isdhexgalka hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee ciidanka booliiska ay ka shaqaynayaan iyo maamuladooda. Runtii waxay noo noqotay furo weyn oo aanu helay inaanu maaragtay inuu naga hagaago hadaf iyo ujeedka aanu ka leenahay sugidda amniga iyo dadkeennu inay helaan nasniiyo kana bogsadaan dhibaatada soo noqnoqsatay faraha badan. Waxaan isleenahay dadaalkii wada shaqayneed ee aad yeelateen hay-adaha amniga iyo maamulada ee dalka ka jira wax badan ayaa yaraaday, oo hadday tahay qarax iyo hadday tahay dhibaato kale iyo culays kale oo dalka ku imaan lahaa. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mid walba door muhiima oo aan ciidanka booliiska qayb maaragtay muhiimad weyn ku lahaa uu ka qaatay, maamulka gobolka Banaadir oo taakulo dhinacyo fara badan le ciidanka booliiska maaragtay la garab taagnaa, iyo taliska xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga oo dhammaan waxa tasiilaadka ciidanka xoogga ciidanka booliisku uu ku shaqeeyo si maaragtay wanaagsan looga caawiyey oo baahiyahayaga markas naga habqabtiray. Taliyaha ciidanka booliiska ee saaxiibkay ee maanta xilka aan ku wareejiyeyna waxaan ifinayaa maaragtay maqaasinkeenna halkaasuu yaalla. Wixii agab ciidan ee u baahato taliyahaas saaxiibka ee ku harfan ku akordhiya unbaad maaragtay kasoo daldalanaysaa haddii aan lahayn. Taliyaha cusub ee booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyano ayaa sheegay inuu xoogga saari doono horumarinta booliska iyo in bulshadu ay ku kalsoonaato. Mas-uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas-uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyo dhowrista sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Anigoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeega amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiyeedyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasilooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min lowya cadde raas caseer ilaa raskambooni. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in taliyaha cusub uu khibrad u leeyahay soo afjarida Al-Shabaab. Haddii dee qof xil haya xil laga bedelo, micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu in yeeshay, ma aha, micnaheedu ma aha. Oo cumar bin Khataab baa Khaalid bin Waliid buu bedelay Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu in lahaa, u malayn maayo.
لكن دبعدا عملك عامك ايه ددك لو هيو او وسن قفكو اسغو لهين ما دام وسن بزنس كي سي هين ما دام ون كمبني سي هين ما دام اسغو تي سي هين شقده غود اي بلشده لو هيا دقنكيد و هو يحي ان قف مالين وش لو ديو سومااليد و هي دها وا قوري سديب وا ون انت اسوايه وحان ربا ان انو همبليهيو او ان ادعيهو تليها عصب تليها عصب نين كو عصب ماها هيادها امنيغا قرنك سومااليد وان ان دلنيرا او اقوينيهانا او ادوكتهين انو امنيغا كسو شقيه او جنرالا سفي عان امنيغا او غسو شقيه حالكي او كتشوغي يهي أديه وكتشوغي وليبا خبرت في عنو له لدقال لنكا إيو عرب تركا قوليها هادا ينوغو دران عدوغا يعني لدقال لمن مركا وحان هبا إنو تكتيك إيسا إيو خبرت إيسا إيو أقونت إيسا إنو كسو زيادين دونو عيدنك بوليسك سوماليهد مركا وحان لا هي همبليو وانا ادعينينا وحانا فيليا هدي له هادو كرجينينا ان وح وين كسو كورين دورو امني عاصمته iyo ka guud ee dalka زكريا احمد موسى تي في كشبله مقدشو